waxaan isku haysanay oo anaga xukun ahaa oo dhaqaale ahaa oo sharaf ahaa oo ay Soomaali isku haystay nin inuu qaato rabo ayaa yimid oo hadii uu xoog leeyahay waxba ahaan lahaydee Itoobiya ma soo marin xilli ay hadda ka kala daadsan tahay oo ka kharriban tahay iyo kii aan ku eegaynay gobollada Waqooyi Galbeed ee ninkooda ayaa waqtigii uu ka dhamaaday oo mandate ku haysan Hargeysa lafteeda aan ku eegaynay laftooda in isbedelaan way waxaan maqlayay war iska caadiyeen MOU-ga ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya war iska caadiyeen halkaas uu qalka bilaabanayaa heshiis ku sheega ay wada galeen dowladda kharriban ee dadka dhiiggiisa kooda daadisay ee uu ninka fudud u taliyo iyo maamulka Waqooyi Galbeed ka dhisan ee waqtigiisa u dhamaaday way horta sidaa saxday waa sidaas lexiconka inay wariyaashu xambaaraan weeye inay wariyaashu qaadaan weeye aqoonyahan ku laqbeeyo weeye haweenkay ururada bulshada ay yiraahdaan weeye culimadeena oo sal noocana yacni heshiiskan taariikhda uu leeyahay ilaa Christopher da Gama uu kasoo gurmaday Portugiis oo lagu dilay meel awdal u dhow 600 iyo xogaa sano ka hor inay cuskiyaan wadi ma ahan arrintan arrin Aabi Axmed oo kasoo tegay Oroma iyo maah isagaan qarinayn oo sheegaya markii heshiiska la seexay Ilaahay baa mahadleg ku soo qoray WhatsApp-kiisa kusoo qoray Twitter-kiis kusoo qoray inaan Ilaahay umahadina maahay wax kaloo noo banaan ma jiro wuxuu u baaqayaa diin buu ku baaqayaa inagu markii hore istaan u arkaynay nin ku shitiga oo dadaan horey xukun u qaban oo badan oo darisnala oo waxyaab badan aan wadaagna ah oo taladii Itoobiya qabtay oo wax positivity aan ahayn Soomaalida u keeni kari baan u arkaynay wuxuu noqday nin iska gadaaya dhaqan xumooyinka tii ugu dhaqan xumeed ee xabashidii aan 600 oo sano ka hor diriray oo diinta isirkaba ku salaysnayd oo caruurta iyo xoolaha baabiinaysay nin u appeal garaynayo noo oo iyaga iska gadaaya Ras Caluula qowmiyadda uu aabi ka dhashay magacu u yaqaanay waa la og yahay waxna uma arag Itoobiyada la sheegayo xabashi Tigre iyo Amhara nimankaan dirreen nimankaas ayaa qoladan marna dagaalka inagay nagula jireen oo waa kuwii Soomaali aabo ahaa oo qoryaha xaggay u wateen iyaga isxoreynayay marna taariikhdaba waa laga waayay nin ka dhashay weeye hadda ninka waxaa sameynay marka inaga teenna waxaa la yiri Soomaalidu waxay dhahdaa laba dhaxal isku haystay hadii aad aragtid maxaad isku tihiin lama yiraahdo waa fududeynaya dhalinyaradooda lama weydiiyaa la yiraahdaa laakiin dhalinyaraha u fududeynaya laba dhaxal isku haysta dad aragtid dhalinyaradooda lama weydiiyaa dhaha Soomaalida waa maamaha marka maxaa isku tihiin lama dhaha weeye waxaan isku haynay nin raadinaya yimi waxaan isku haysanay oo anaga xukun ahaa oo dhaqaale ahaa oo sharaf ahaa oo ay Soomaali isku haystay nin inuu qaato rabo ayaa yimid oo hadii uu xoog leeyahay waxba ahaan lahaydee Itoobiya ma soo marin xilli ay hadda ka kala daadsan tahay oo ka kharriban tahay bay soo marin waad ogtihiin waxyaabaha ka dhaxso suuragal uma aha inay naval base dhisato sharciga caalamiga ma ogola qolo walba oo adduunka ku nool riyooyin gaar ahay leeyihiin laakiin riyooyinka wax laguma xukumo talada lama keeno qofka soomaaliga oo caadiga ah sida ay soomaalidu dalal ugu jirto horey kama fahmi karo laakiin haddana mas-uuliyad saaran weeye dadka heerkeena soo gaaray oo madaxda oo sharciga caalamiga la socdo realitiska la socda inay u sharxaan oo yiraahdaan waa inaad u qaadataa sharci adiga oo ayada soo salaamay inay dhahan way haddii dadkii iyaga ahaa oo dadka ugu aqoonta yaraa riyadoodii loo appeal gareeyo dhibaatay keenaysa marka waxaan qabaa dimensional shiftiga inuu horta dhaco kow sidii aan indhihii aan ku eegaynay gobolka Waqooyi Galbeed British Protectorate mar ahaan jiray iyo composition kisa inuu isbedelo way iyo ma ogol in la go'o oo dadka ka mid ah in la yiraahdo way horta go'itaankan yaa u doodayay yaa riixay waxaan ognahay madaxweynihii ugu horeeyay oo Soomaaliland ay yeelatay isagoo unionist u hordhintay Cabdiraxmaan Tuur raxmatullaahi calayhi oo denounce gareeyay oo yiri ma shaqeynayso mana la ogola
سومالان ما أسرقلها تدك سومالين ما يستاهلان يسقير أو كولشين سوماليات أو يونيون أكجرا يوني رجي كدهم بدوانو جين أنا مركب حيلة تاعي أرتا وحبيس بدلية وإن هبقات كانوا يسبدلو مركب أقوه رئيس مركب مركي اللي هي الضل دجن إن لا بد قامكم درسنا مركي اللي هي الضل دجن ومبالغ لقى فكرة كرا وحابها قالوا أما يسبدل عملاء أما نقالة أما بهالكية ما أنت تو حاوي وحتى عند قال نلقو دماعي أو نين أن أودين إن أسمعي ونقو دماعي سبحان الله كذا بعيا هديار جرو جدي أتبعه ما سنتين إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكه اللي كران إنترنت فايبر أو حواري سويه اللي بعطن ميجا بايتس بير سكن أين لا السودان رصيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو كهذا البلاجة سلام سومالي بانك وحو أذيك مشار بحين تكسو كرديها بعصب و أونلاين إي بيرول وحو كوفو الضينة يا إن أتسي أونلاين أكو بحيسو مشاركة شغالها كاسو كو أغلانا يا إن أتسو دير توميل كاستيو دادونك كجوكتو سلام سومالي بانك وحاكا قوانينو كاعاويو ويرق نمادا أغواناكسان إي سورتقالكا إي بنجيادا عالميكا إيادو أذيك إي بيرول وكمي ديهاي كو أغو مهمسان إي وبنجيقا بحينايو